ciidanka booliska Soomaaliland ayaa howlgal ay saaki salaadii subax sameeyeen gar ahaan saldhigga New Hargeysa waxa ay gacanta ku soo dhigeen haweenay ku eedeysan in ay jirdil u geysatay gabar yar oo gurigeeda kula nooleyd taasi oo ciidanka booliisku ay ka warheleen kadib markay arkeen muuqaal muujinaya jirdilka loo geystay ilmaha yar oo lala soo wadaagay xogta haweenaydan oo xalay ay ciidanku heleen ayaa saaki waxa u suurta gashay in ay ka soo qabtaan gurigeeda oo ku yaalla xaafada Daami ee magaalada Hargeysa iyada iyo gabadha yar ee ay jirdilka u geysatay ciidanka booliisku ayaa haatan gacanta ku haya gabadha yar ee jirdilka loo geystay iyadoo baaritaan dheeraad ah ay ciidanku ku sameyn doonaan kiiskeeda haweenaydan iyo gabadha yar ayaa walaalo ah sida ay ciidanku u sheegtay gabadha yari reerka gabadha yari ayaa degan magaalada Burco ee gobolka Togdheer maxamed karonto wararka Som News magaalada Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed